مدحوين كحجينك جمهوريه الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي واي ويليان اغاسيمها قود وساره مدحتويه محمد علي بله محمد ورسم جامع فيينك مدحوينها الصومالي لان وزيرك وزاره معدنت يا تمرت الصومالي لان جامع محمود عقال وزير كحجينك وزاره ماليه عبد القادر الشيخ محمود محمد دغوينه يا قصرك مدحتويه الصومالي لان كقابلي كوب 20 دلينيرا كواسي وحرون daraasada siyaasada CBA u carbisay hoggaaminta isla markaana ka kala socday gudaha gobolada kala duwan ee Soomaaliland dhalinyaradani oo ah difaacadii labaad oo muddo sanad ah lagu toobaray iyo hoggaaminta kana kooban 20 xubnood oo ka kala socday gobolada Soomaaliland ayaa markii uu qaabilay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland waxay ka dareen celiyeen soo dhaweeyeen soo dhaweynta iyo sidoo kale qaabilaad maanta lagu sameeyay qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana Xuseen Yoolkooda ku aadan hoggaaminta iyo sidoo kale doorka barashada ee la xidhiidha qaybaha kala duwan ee dowladnimada iyagoona 20 kan xubnood ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ku toobaran doona saddexda waaxood ee qaranka ka kooban yahay waaxda fulinta waaxda garsoorka iyo sidoo kale waaxda sharci dejinta madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdulla Ismaaciil Saylici oo isaguna geestiisa dhalinyartani la dardaarmay ayaa waxa uu go'aamintiiba soo dhaweeyay 20 kan dhalinyarada ee soo dhameystay tobarka ay u qabatay xarunta siyaasada ee CBA isagoona u mahadceliyay xarunta CBA ee u xamaamaqatay inay jeeyso ama toosiso tobarada dhalinyarada Soomaaliland iyadoo la siga keenaysa gobolada kala duwan ee dalka geestiisa waxa uu mahadnaqay ardayda iyo sidoo kale to macallimiinta tobarkani siiyay ardayda madaxweyne ku xigeenka oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhismaha xarunta ay ka horeeyso in dadka la dhiso oo la toobaro si loo helo hoggaan suuban wuxuuna madaxweynaha ku xigeenka intaasii ku sii daray inay markasta ay horeysiin doonaan dhisidda dadka si loo helo dad tababaran wa cilmi maxamed umar ilmurajo wararka telefishinka badaas hargeysa waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhaweyn diiran iyo in si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda